isbaahaysiga mucaaradka ah ee Soomaaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyay isku aragtika ahaa muranka doorashooyinka ayaa ku kala kacay kulan ay ku lahaayeen magaalada Hargeysa. In muddo iyaga oo isa soo garabsanayay wadani iyo ucud maxaa ku soo beegay waqtigan inay ku kala baydhaan aragtida doorashooyinka. Qodobadii ay isku mari waayeen Faisal iyo Cabdiraxmaan Cirro ayaynu warbixinteenna ku soo koobaynaa oo ilo xogogaal inoo xaqiijiyeen. kulamo isdaba joog ah oo saxaafaddu ay dibadda ka tahay ayaa muddooyinkii ugu dambeysay uga socday hogaamiyeyaasha mucaaradka magaalada Hargeysa kuwaasi oo ay kaga arrinsanayeen mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliland. xusbiga wadani oo taageerayaal doora kule gudaha Soomaaliland iyo dibaddaba ayaa waxa uu waqtigan dhexda u xidhay sidii uu doorashada ururada iyo asxaabta badan u geli lahaa taageerayaashiisana u fahansiin lahaa. inay tani mustaqbalka xusbiga ee siyaasadeed muhiim u tahay oo lagama maarmaan ay tahay inay doorashadaasi galaan maadaama uu waqtigan xaadirka wejigii afraad laga sugayo Soomaaliland. hogaamiyeyaasha xusbigani oo muddooyinkii ugu dambeysay ka arrinsanayay taas ayaa xusbiga mucaaradka isaguna ah ee ucud isbaahaysigana ay leeyihiin kulamo ay dhex maray. isagoo guddoomiye Faisal Cali Waraabe go'aankiisa horeenba ka dhiibtay sheegayna inay burburka Soomaaliland iyo doorashada ururada gelisteedu isku xidhan yihiin. taasina aanay ahayn wax marnaba macquul ah haddii ay gudaha Soomaaliland ka dhacdo. hase ahaatee xusbiga kale ee wadani ayaa dibic arrintaasi ka muujiyey waxaana hor yaalla iminka inuu doorashada ururada iyo asxaabta badan galo maadaama oo uu taageerayaal doora ku haysto gudaha Soomaaliland. tani ayaa waxay kaliftay inay laba aragtiyood kala yeeshaan Faisal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Cirro oo kale hogaaminaya labada xusbi ee wadani iyo ucud. waxaana kulankaasi uu ku soo dhammaaday kala kac iyo kala firxad iyada oo ay xusbiyada mucaaradka ahi isku aragti ka noqon waayeen ugu dambayntii gelista doorashada ururada. waxaana ilo xogogaal inoo xaqiijiyeen guddoomiyaha xisbiga ucud injineer Faisal Cali Waraabe inuu go'aankiisii ku adkaysanayo kaasi oo aanu marnaba ogolaan doonin gelista doorashooyinka ururada iyo asxaabta badan halka uu xusbiga mucaaradka ah wadanina isu diyaarinayo sidii uu uga soo dhex bixi lahaa 12 urur siyaasadeed oo waqtigan xaadirka gudaha Soomaaliland ka jira marka laga reebo isaga. tani oo ay hogaamiyeyaashiisu doonayaan sidii ay taageerayaashooda u fahansiin lahaayeen inay xusbigooda waqtigan xaadirka u diyaariyaan doorashada ururada iyo asxaabta badan. iyadoo arrimahaasi ay muddooyinkii ugu dambeysay kulamo isdaba joog ah oo ay magaalada Hargeysa ku lahaayeenna ku lafagurayeen. kala tagga iyo kala aragti duwanaanshaha labada xusbi mucaarad ayaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay u noqon doontaa meel rabi roobmaygu helay. waxaana Soomaaliland ka soo muuqan doona sida la saadaalinayo weji siyaasadeed oo cusub maalmaha fudud ay nagu soo haya. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.